السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كايسو دوابا وصول عبطي فواد بان علشان وحبان اكسبت جرينا هاي انفورميشن فربضن بان اكسبت جرينا هاي مركا كايسو دوابا عاو حالا بحنايا ولكن فؤاد يعني قبا وحانو بحنايا سيبا فؤاد بوح بحنايا تلا تلين كامد قبلها مدمدو iyo gabdhaha cad calaashay say suudayaan day gabdhaha suudaya iyo dibaatooyinka ka soo gaaray koro iyo waxyaabaha haa sado sado wariya waan accept kiriyanka haa macallinkaygi waa tiraahdid ilaahi waxa tiraahdid waa yeelo hadii kale burka i dul saarno marka qofkii roobo i accept kiriyanka Naya, Maria Mursal. Hello, very for all of us. I can't say I'm here. I'm here. Hello, well, I'm out of the summer. That girl, the girl who said the girl, Yeah, Video saya makarau benar sendiri. Tukar sahaja mesti They send you message. They love you. You need to answer. You need to le anik ikar. Tukar ucap apa? Fan saya saya le yang baru. Fuado. Karena kita nak cakap tu semai tu tu nak cakap lalu dengan saya. Fuad. Fit tu dah betul. Pria, I'm so pleased. Hey, marsada xooga daawoyin kala isku cadeeyo make up na ma aqaano si loo marsado maxaad igala talin lahayd fuad waxaan kala talin lahaa hadaad daawoyin kala isku cadeeyo aad marsatay jirkaaga uma adkeysan karo make up sax labada mid waa inaad doorataa daawoyin kala isku fiiqo ama make up هذا دواءك دورته ميكو بهو دوان ميكو مالته دوات فين واحد ما يسوال بق هنا دواءك السكوع ديا يبيع إلى ما دام عدان ترى النسبها عدان ترى كوي كوي إندكول إندها مثل نسيت محل ديشري ميكو بسكيل عليه على عشرة مرة بدق صابون كدق وتشي حكوا طابة نع كلام ذا كوا طابة إس عدي إس على سأقول بحنا لكن وتشي وسقطك إلى على بقص كعمها على عشرة مش هو بنادى مسقوشة للجرة إيه على عشرة كوس قبل تاني بس قارب رعنا أو بس برعنا أو ترى ما ملو أدي ملو ببنادى وطابته ما تعبنا على عشرة وش كاك إلى المدام أعرف إن عدات على عشرة وش كاك إلى علي لكن أنا مدوي كحيسية أو وش كا يعني لو نور نايو يوحى والبوح عن وجودها للجرة قبلها ناتشرال كا وحي إس عدية أنا شغل كم ليه صوته أنا إس بعدي هذا ولا لي إس عدية زيد وح على أنا وح اسمه وأكبر يا هبراوين because فينا كهذا هاي زيد فينا كبرنا بيكون كيني كرا لكن أنا وحي كنت لكن وحي تقول على سنة توتشين كرا بهذا تزاعج تعب إيه ذا أبا وح أتوتشين كرتا هنا محل دي تري نهار تمر كهر لواب بلاد كومبلادنا توتشين
wajigaaga markaa aragtay inuu isla simay oo yaro soo madoobaaday, markaa ka bacdi waxaad samayn kartaa chemical peel, acid peel. Jirkaagii hore oo aad dishay oo aad doornay diyaar eber uga soo dhigday ayuu kaa fiiqayaa. Kaagii runta ahaa oo asalkaagii ahaysatay oo bebiga maalinta lix sano jirta camal uu kuu soo saaraya qurux baad kusobaxaysaa. Marka waa inaa horta saddex bilood sugdaa madow. Waxaa caddaantii aad sheegaysay saddex jeer baa ka madoobaanaysa, laakiin waa inaad u adkaysataa. Kabacdi chemical peel baad samaynaysaa, jirkaagii asalka kuu soo laabanaya. Maasha allah. Mid kalena walaalo, inan kalena halkanay kuweydiis waxay tiri fu-aad ayaan aniga u baahanaa, xagan ka heli karaa? Fu-aad waxaa ka heli kartaa blue makeup fu-aad facebooka gruubkan soo geliyay informationkiisa dhan halkan gruubka ayaa soo geliyay. Marka ani ilaa iyo rabadaanka ilaa iyo ciidda, horta ciidda london baa u socdaa. Qof alla qofkii london degan weli waa ibuu karaysan karaa, taa mashi ma dhihi karo. Laakiin rabadaanka ani firaaqmihi, naag rabadaanka bataabto waa bil kheyraysan, maashaallah, bil barakaysan. Bishaas dambi iyo muran iyo maykuub adinka intaalla nacalada adinka hayku, anigu bishaas ajarun baa shaqaystaa. Laakiinse rabadaanka bacdi ciidda faadumiina u socdaa. Faadumiina gurigeeda ayaan ii ah meesha oo reer london dhan ugu kulmi doono oo ii imaanayaan. Qof alla qofkii ra maykuub sida gabadha maanta aan ugu sharaxay si ka qatarsan oo gacanteyda aan ugu marinayo iskeena, ayadoo maantay aana gacantay igu marin bay u egtay inaan u mariyay. Marka ani kuu maray maxaad umalaynaysaa? Marka maashaallah, marka ani kuu maray maxaa umalayna? Marka waaba suuxi lahaaba anigeysu gabadha waxay dhahday. Laakiin kalarada ku dhiibi ma fahmtay? Ha, actionkaas ku samar marwalba, mar waxa ka bilowdaa kan light ah, kabacdi kalarka aad xoogaa ka madow, kabacdi weliga light ka meesha yarta ukunta soo jeeda light ka maray. Soo daa su-aashaada kusugahay. Maasha allah. Isug inan halkana waxay tiri sugi. Asalaamu calaykum naciima iyo fu-aad, ani makeup xasaasiyad aan ku qabaa mana marsan karo, ma jiraa mid aan xasaasiyad ku jirin ama mashkurin? Labo mid, haddaa is caddaysid maykuub walba xasaasiyad baa ku qabaysaa, iyo canaayo iyo xanuun iyo cuncun baa ka dareemaysaa. Haddaadan is caddayn maykuub, haddaa cuncun ka dareemtid, waxaa baraabaysaa shirkadda la yidhaahdo kirimas. Kirimas waxaa weeye ama nix ama kirimas, labadaas waxaa waaye labada shirkadood oo vegan ah. Maashaallah. Okay. Barafuud ma laha, wax cuncun kaa helaya ma laha, yani waxaa waaye natural. Sax. Labadaas baraabe, labadaas hadda alerj ku tahana, dhakhtarka kugu dhow u tag oo waxaa weydiisaa skin care-kaaga. Waxaa laga yaabaa cuntooyin cunti sida basasha, ukunta, banbanooniga, qajaarka, waxyaala yariisa oo aad u maleyn wax weyn inuu jirkaaga alerji ku yahay, oo markaa cunti finan kaa soo saara uusan maykuubka dhanba ahaynba. Markaa dhakhtarka u taga marka weydii, asaa kuu soo sharxi. Haye diyaaran hadda hay yaa kaloo soo qoray su-aal. Maasha allah. Salaan sare fu-aad. Hibo xasan axmed waxay soo qortay please aniga i caawi bari fu-aad. Su-aadaa su-aashaada buu abaayo. Ha, hibo bari aniga caawi bay dhahday. Ha, inan baa dheeris ku soo qortay waxay tihi waw, naciima aad baad u qurux badan tahay, waayo wiilkaad la hadlaysaa, waa fu-aad, waa makeup deblo,
makeup waa wiil yar oo Soomaali ah oo makeup artist ah oo u mariyo dadka masha Allah siiba dadyowga caanka ah si fanaaniinta dadka filimada jilo iyo dadyowga iska normal kiiska caadi waxayna gabar Ina Maxamed waxay soo wadisay deer maal goormay imaanaysaa abaayo deer maal markaan ka helo bookis badan anay hal qof uma imaado bookingkayga hadduu ka bato soddon iyo afartan wadanka waa imaadaa laakiin soddon iyo afartan hadduu ka yarahay weligii ma imaado because meesha aniga saloonkayga ka shaqo badan markaan dalkan usoo guurayo so adigaan raba inaa imaado saaxiibada iyo dumarka saaxiibada la tahay ii xayeysi markaasa laga yaabaa inay buugarasatiin aan imaado hadii kale samaha igu halle inshaallah baray horta ada allah horta adaaba deer maag deganba maasha allah event gabadhaan hada life ku gabar walba oo deer maag degan gabadhaan baa u soo socdaa aba ina waqti sheegno wayno gabadhaan horta qof walba deer maag degan gabadhaan baa u soo socdaa oo hada magacaaga nimcas bahayno Naima Latifa blue makeup u soo socdaa en yaa yaqaan may horta may ha after badan qof waxa fiirisa Naima Mugido ani adi manihin dad oo aan oo toqonima ina events qatar ina semester waay wallahi fucking low yes events ina no semester waay Naima ma aha kilab iyo guriga lagu kulmo iyo waxaas no I'm not coming events exclusive ah ina sameyno because dadkan dhan oo u jeedo wana jecel yihiin anaga may ku baan baraynaa saaxiibtinu aan baraynaa wuxu baan baraynaa wax walba u baahiba ilaahay baan ku dhaasay may kubka anaa kula jooginaa bal la yaabana alaab qaraacsan baan waxna sidaan si fiican idin tusaxoogan ina aniga ku mariyaa mudabe hadda waa soo xila marka laakiin walaalow classes soo bixin maysid calaashan week dhan aad class bixin soo samaha ma sha Allah class-ka waxaan ka wadaa ina aniga bis faa'iido ma rabin waxaan rabaa meel la qabtid adiga oo walaashi ah oo aan ah adina ila ila faa'iidid ana kula faa'iido moqtay you win I win it's not like ina adiga wax qabaneysid oo aniga bis lacag raayna no adiga ina lacag faa'iidid ana lacag faa'iido waa tah saas laga wadaa of kalaaga deer maak joogadan saaxiib saaxiibka u sheeg Naciim hada su'aalaha i weydiin masa ana ku weydiin masa ay weydiin ana weydiin okay waa musa okay adaa laga jawaab yani bila dhimina ska hebigiso waxay tidi maamu waxay ku socelsay waxay tidi walaal fuad adoo mahadsan waxaan ka codsanayaa kareem magacaada sheeg natural ah maadaama aad igu tidi daawada jooji please ii soo jawaab aniga magacaad maxaa waay maamu isaga murud jismiya yaa ha okay abay macaanto su'aasha ah daawo waan joojinayaa horta daawo markaa joojisid jirkaaga rafaadka ku sameysay iyo dhibaatada ku sameysay iyo kiimikaal kale la dhaday xogaa saaheed extra baad ugu madabaanaysaa laakiin se wada yurub hadda ku nooshaa da afrika ku nooshaa de daawada diyaanada ay doorada anaaba ku dhahay iska sii wadaba anaaba ku dhahay oo fiad dalno afrika ku nooshaa doorada diyaanada iska sii cadeen laakiin yurub ma joogdaa meela waxaa jira oo isku qoriyo jirka sida cuntada u doonatid iyo sida dhulka u doonatid meel waxaa jirta yurub oo jirka bini'aadamka kale lagu talagalay naagaa naasi weyn sameysta naga caloosha yareysta naga dubu weyn samaysta meesis baa tegeysa waxaa dhehaysaa acid chemical peel baan u baahnay okay acid chemical peel waxaa mataqaanaa which cidiyama baxaan cidiyahan ku baxaan ma ogtihiin soomaalida cidiyahan iyo timahan iyo wax walba kaasoo baxay waxa waaye unug unugyada kamida oo bacteria oo kaadhintay cidida waa bacteria tintan oo kaasoo baxayso dhareer adeysoo qurux badanta waa bacteria mugdo jirkaaga wasaqsoo baxsay dhiiska wasaqsoo baxsaa bal waay soo marka waxaa lagaa rabaa inaad tagdid meel oo aad dhehaysid meelaha waxa weye naasaha iyo faruuryaha lagu weyneeyo iyo caloosha lagu yareeyo wax walba waxaa dhehaysaa mataqaanaa
waxaan rabaa wejigaga in lii fiiqo maadaam aan rafaad iyo dhibaato iyo cadeen iyo doorno iyo balaay ku soo waday in lii fiiqa la rabaa. Marka kimikaale kuu marinayaan hal saaca haysanaysaa kimikaalka amirnays marka waxaad dareemaysaa sidi maarka meel markay kumuxdalinaan lagaa mariy maxaa dareemahlacaasa wejigo dhan ka dareemaysa waa adkaysanaysaa innakaa imaanaysa waa adkaysanaysaa kalemikaa marna kalemikaa marinayaan caadi ahane laba maalmood caadi ahane maalinta saddexaad wejigaaga sidii mas camal uu gogo-aa naxdina waa kaaga guddaa ku jirtad waay fasliina marna waa fiiqe jirkaagii mataqaanaa marka gabar yar oo lix sano jirta camal ahaa aa kuusoo laabanaya mar dambena doorno iyo diyaan ha doorno iyo diyaano iyo waxaa sheegaysa ha u laaba mar dambe jirkiiba sababtana dee jirkiiba isfiilgaraynayo jirkii wuxuu noqonaya calashan si oo xanuun uu qabsado markaas isagu ishagaajinaya soo maajirkiibaa soo baxaya again waa kaasa kaas waay maasha allah hataa waan kugu raacsanaya way ku jirtaa wallaahi maasha allah maasha allah haye su-aal kale haye dadkan oo isoo wacayaanoo lifeka ah bloga saara u sheeg dadkaada ay kaasoo darsadeen dadkan aan aqbalay oo iga soo wacaya anoo life ah blog aan ku saaraya isoo mar dambe blog qalalan markasta oo qalin mariyo way ii cuncunayaa oo ilnaynayaan bliis maxaan mariyaa indho kul aan ku eegay waxba iima tarin abaayo dadka bini aadanka way kala duwan yihiin waxaa laga yaabaa inaa haysatid allergiga indhokusha waxaa lala yaabin dadka dadka oo dhan uma badna laakiin si dad camal adaa jira indhokuusha markii indhaha loo mariyo ilin badaan kasoo daadanaysa cuncun gaduud isku bedeleyso so waxaa laga wadaa maxaadahaa indhokuusha madu allerja ku tahay so waxaa samayn kartaa indhahaaga waxaa marin kartaa indhokuusha cadka hoosna waxaa marin kartaa aishado yaroo madooba markaa kabacdi indhahaagiina yaro way ku weynaanayaan cuncun ma dareemaysid waana qurxonaanaysaa indhokuusha yartaa oo gudaha madowgaysataa inay allerji ku tahay laga yaabaa aad mushada gabadha waa loo mariyey allerji ayada kuma aha laakiin inay adiga allerji ku tahay laga yaabaa allerjigaas marka ha ku qasbin indhokuul cad mari hoos u sheeg meesha maxaasa qalinka marinaysaa ku dhahay qalinka marka ha ha meesha biyaha gaarin laakiin meesha oo hoos mari kafey korna cad mari indha yaro qurux badan oo nacnaca kaasoo baxaya suaaiman waxay tiri makeupku waa intee waxaan u malaynaya calashaan inaa-inaadsuaashaas inaad walaalkay brifad ugu qori doonto soomaa fuaad adaa ka jawaabaya i think inaad brifad ugu qorto walaalkeen brifad ugu qor walaal adaa ka jawaabaya maxaa yaaba taas makeup mar walba waxa waaye lacagta haysatid iyo waxaa rabtid waa ma aha makeup wax walba bes waataa waa lagu jawaa maasha allah snapchatka xabiibta xagganu ku qoran yahay insha allah groupka waxa dhan groupkaa soo gelinay macal page macal waxa dhan marka soomaaliya hidhudhuw hadhadhaa iyo walaalow imise weeyiyo sheekadanta iska daysiin you know booking garesto insha allah hadhow taha odhan ina baritoole oo kale ikaale qofka lama dhehe dhowr bilooda lasii dalbadaa iga raali noqdo gabaraa oo messagesoojataan ku dhahay abaahay soo wicin im life ask me there because gabdhihiin dhan ifiirsanaya qofkii ani aan inka aqbalo walaaltinimo iyo sharafnimo oo anoo life ku jira isoo waca blog baa helaysaa aran bliis walaalayaalay inaga dhaafa dee wiilka haddaba ka dhaafa cayaabdilaa ku dhashay laydabtarana bismillaahiye oh my god online liya waxay dhahday makeup online ma dhigtaa casharo makeup ah online abaa ma sameeyey laakiinse snapchat blue makeup cashaladihii garorta waa soo dhigay soma ogid mar walba hadda kabacdi
saaxiibtay qaalida naciimo naciimo hino insha allah beejkeeda beauty and everything makeup walba aan sameeyay ayda usoo dhigaya make sure you follow her insha allah idinkaa sii sheegay ani adoo wax isku noqonay kastuma iyo fanaanadeed waa dhammaatay faraan iyo kastuun waaye waa dhammaatayno far iyo faraantigeed ika cay diigka ika cay itagay boqolku itagay su-aasha uga jawaab adaaba yaqaana ani waxaan ihi qof yani hal qof ani u imaaday sheekada waxa weeye hadda ani jeceshahay saaxiibadaana u sheegaysaa sidii lii buugaraysto group fiican gabadhaa mujeediin naciim oo manajerkiga cusub gabdhaha waxay soo weydiiyeen waxay dhaheen walaalayaal 18 May baa jirto 18 May waxay rabaan inay makeup marsadaan waxaan ku ihi waaloo Sweden ah ha Sweden diyaara u ahaan diyaara oo Sweden oo waaye waxay imanaya fanaaniin waaweyn baa imanaysaa layidhi maasha allah hogtahay waa ogahay Sweden diyaara u ahay goormee waaye I have no idea really ma ogi facebook iyo la soo xiriiray maxaa apa dallaawe ma daalo dindiisana waa yaqaanaa bas diyaar waa insha allah anigana maxaa la dhahdaa bisha maxaa la dhahdaa after ramadan insha allah I can't wait waxay tiri siman waxay tiri if you are starting makeup what I do need to buy first I have foundation what else do I need I don't know you need a lot of things sister ala usabi kar I love you ala usabi karama wala alo what you need a foundation you need a concealer you need a different brushes you need a butter you need a in baalal wala diint islaam kusan tiira leedahay haye makeup kan sentiru leeyahay okay ma ogay foundation concealer foundation powder concealer. powder aye ma yadi qalada wada dhigayso foundation coca pila shanta shanta gacanta shanta tiro makeup ka tag foundation concealer powder eyebrows pencil and basher tal isku buufi magaad fix plus fix plus okay wow santas sabe ku kalarada iyo qurxinta iyo waxaas waa gaar laakiin sida sidaa haysan de cidara kuma maqna eel kuma qolna waka waa shanta waxa aad haysataa baa lagu makeup waad samayn kartaa walaashay natax waxay dhaadeen qofkii rabin wiilka haystaga baxo meesha wiilka anaga wax ka faa'iideyna no day masha allah exactly alla abayo anigu afar gabdhood oo walaalahay oo ila dhashay oo diigay dhacanka la soo koray maanta meeshan kama dhahay way igu jecel yihiin way igu qanacsan yihiin inaan makeup sameeyo igu jecel laakiin se waxaan u sameeyay waxa weeye nafteyda anigu inuu Soomaali waxay galmala ma gudo sax ani hooyaday waxaan sameeyay igu ma jecla ma dhahay hooyaday igu jecel dadkii aan dhashay igu ma jecla laakiin se waxaan xoog iyo waxaan ku socdaa inaan gabdhiina Soomaalida la caawiyo hadda maanta raali lahaa dadkayga iyo dalkayga wax idin lahayn mar ka hari lahaa laakiin doqon baad tihiin adinkoo Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam boqollo in ka dhigo yiri hooyo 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 markii afraad neeri hal mar aabo xalagooda saddex jeer baan aktar loo qaaday sax hal marna ragi markaas ay waxay dhahayaan dumarkii waxa weeye kuntalay ee ragina waxa weeye boqollo dumarka Soomaali adinka isliidaya anoo nin raga in la jira oo wax walba runta in sheega laakiin doqomaatiin oo waa habowsantihiin oo waxaad tihiin dad adinka isliiday adinka diinta muslimka laku sheegayaa nolol ma jirtaa la yidhi hooyo la-aan nolol ma jirto waa hooyo nin hal isku keeno maanta waxa dhalo laakiin naag
adduunka naag laama jirleen. Naag waxay ugu naag waa muran badan tahay, naartay ugu badan tahay. Oo naagay wax kuu sheega, hee is ilaali, fu-aad baa kuu jooga, fu-aad baa Soomaali kuu taageeraya. Anoo nin rag ah oo Ilaahay boqollowga asheegiisa Soomaalida iga dhigay, ba waxaan tirsanayaa inaan kontilow ahay hooyaday iyo afarta walaalo ildhasha aan aada u jecelahay. Kontiley baa ma taaganahaba, anigu gabdhaha Soomaaliyeed baan kor u qaadayaa. Laakiinse adinkaa isliida naclaa in ku taal, adinkaa isliida oo caynaya oo dhahaya wiil Soomaaliyeed mee ku hubmariya qaniis saanaad tahay labaa tahay oo kontilow maxaa uga hadlaysaa? Nin raga Ilaah kaa dhigay, naag miyaa tahay? Doqonay wax ma kuu sheega, godaa kuu qodane, godkaaga Ilaahay kuu gargaar. Anigu ma jiro, anigu yurban kaa noolaa, yurban kaaga heesaya ma gudo, aday kuu taallaabaa. Laakiinse ani waan kuu caawinaa inta ku caawin karo, aniga nimco maahina. Sax u sharaxay aadna naaya intii shaqlaa wadaaleed dhegeysta walaalee. May wallahi diin lama soo qaaday, yaa soo qaaday diin? Cid diin soo qaaday? Cid diin waxa ka runta ka hadal nimco, runta ka hadal. Anay waxaan ka hadlay maya dhegeyso. Dee walaal dhegeyso, dadku waxna way isku raacaan, waxna iskuma raacaan, moogtahay? Fuad ma maqlaysaa? Waa ku maqlayaa. Dadka waxna way isku raacaan, waxna iskuma raacaan. Dadka dhahaya walaashaan walaal gabdhaha waa la yeesaa, gabdhaha waa la kireeyaa, gabdhaha waa laga hiishaa. Of course waa laga hiishaa, weligeedaa laga hiishan jiray gabdhaha. Wadan kastana ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama Yurub ha joogaan, Yurubtana aynu joogno, aynu leenahay horaa loo maray. Inteeba gabdha cagti ku dhexdooda la gelin jiray gabdhaha. Gabdhaha mana shaqayn jirin, waxna ma waxayn jirin, cuntada keliyay karan jireen. Xijmara yaro baysaa ugu duuduubnaan jireen, xataa iyagaan muslim ahayn, ma fahamtay? Laakiin maxay sameeyeen? Way usoo dadaaleen, way soo hormareen. Dastuuryo iyo sharci baa loo soo dejiyey, ma fahamtay? Marka laakiin inaga Soomaali ahaan waxaa inaga dhiman sharciyadii iyo dastuurkii gabdhaha u hiilinayay baa inaga dhiman. Abaayo, naag walba ayaa hadda isliideyso, oo naag walba naagtii kaldida ku caynayso, maxaa la sameynaya? Naagihiinaan inaa istaageertiin tiid ila ah oo nin walba soo martay inaa hadda naaya adaa boqoradna adaaba noo shidan baa aqbaa kuushe naag matiisiin kugu yeelahaa, adaaba gabadheena ahba, adaaba walaasheen ah oo isku meel nahay, oo ismeel ka heesna, intay dhihi lahaayeen naagba naagtii qalad laga galo ayaga og oo gabadhaa maskiin. Dhilooyinka ma fahamina, lakaqooda gabar yar oo maskiin ah oo maantay ninkeedi soo dilay oo daawaca u jeedid u geystay baa lahay alla doqonay haye ninkala marta abaa ilkaa anaga kuu qabeen anaga maxaa kaa dhacay anaga ayuuta anaga ayuuta isku soo dardareen lakin waa lagu kabaayaa ninkaaga ha ka harin maya naag cidla joogda waa naag waraabo helay dhilla hadaa banaaga tagatay ana ceybe ilaahay musocdo taqaanid iligaa yarkaa makaa jaba haa isma lagu hadlay haa lafta is anaga kuu rakibeena ana ceybe fu-aado taas diin ma dhihin yaa dhahay dhaqan weeyaan dhaqankeena okay dhaqanka Soomaalida haddii la raacayo asalkeenii motherfucking xagee ka imaanay xabashiyaanay diinta muslimka dadkaan sheeganaya Soomaalida diinta muslim xagee ka bilaabatay nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam markii yacni yaa siiyey carabtan oo noo imaata anaga kulligeen Soomaali gaala ahe markeed kow gaala ahe mogido aldur xabashi baan ka mid aheen nebi maxamed iyo asxaabtiisa baa intay imaadeen Ethiopia boqortooyada xabashi waxay weydiisteen adeero halkaas baan lagu soo dhibay lagu soo cadiyo kanoo laga sasiyaa adeero geli jir aan ku haysanaye waddan aan ku noolaano aan ku noq diinteena muslimka aan ku fidinnasi ninkii ardur boqorkii ugu horreeyey ama boqorkii labaad oo aldur xabashi ka ahaa muxuu siiyey Soomaali buu siiyey Soomaali ma siiyey dalka Soomaali Afrika dalka ugu horreeya waa muslimka ah diintee ku fiday dadka ma maqlimiya oo ree hilowle ree hilaab
ريحة مركان أو عد أتكا محل ده الله محمد ري قريش ما تذكي أو نم محمد حاس كيس اسمه قبيلة هاجر أو مقتشكونا أو عد أتكا ريحة مرك أتكا أقوى ديت ما فهم عن تذكى مورن يقيل يقبيل يخدش ينع على كوتا لي ودان لكن شكله رنت موجا أبو سومالي مثلاً ألتر حبشي بكم دين المسلم كا مركي بلابن النبي صلى الله عليه وسلم ألتر ما إثيوبيا حبشي دوك مقولة بعد هاي ليك كإمامة دعك إمامة حبشي وها بس ولي أبو فلا يقول لك ليش كان بحسبه عربي نوع إمامة عربي نوع إمامة ونبي محمد ويدستي بقرتي ديمو يفريدم ويرمت قانا وطنك عربتا او مكبا نقودي لا او نفتان الوكين افريكا بويني مركو افريكا يمينا وطنك يماذا محوها ايدوبيا نيمانكي ربع عربت ان اسكو دران او دفكان لديلو محيدهن نيكي حبشيكا او بغر كبحيري اردو الله الا اسكرا لوكاس مجيدة سوماليا ادام كسي دين تاذ كفتسو نبات باتهاي قفكو قيلن كرتن مجيدة dadkaas aad u jeedo oo Soomaali ah oo awl bagaala aha oo ku dhahay aanyeen Habashi hay tusin Habashi waa ka soo farcantay walaalo Ardul Habashi waa ka soo farcantay dhigay dhacaan Carab ah oo Malaysia ku gala Carab marka Soomaali dhahay Afrika ma ka timay anima Afrikaan amna Afrikaan bay kulay yihiin wadii maya may walaalo Soomaalida runta wallahi oo billahi oo talaani qistooyinka hayruntay Soomaali runtay kana hayr runta baad dibta runta baad qistooyinka wax walba way doomaraan runta ilaahay abuure oo buugii magac ilaahay ku qoray baad dibta nacala Soomaali ku taalay meesha ka soo farcameen iyo qabiilkooda iyo waxay sheegdaan iyo waxay yihiin anigu waxaan hadda ka bacdi waxa Itoobiyaan ba Aldur Habashi ba ka imaan walaal Nabi Maxamed diintiisa Itoobiyaan baa is muslimna waana alxamdulillah laakiin dadkiina oo كفان طبي حبش حبش نبي حنحيري نبي حنحيري دل كان أو إثيوبيا يبت بادي ولي جينا قف مقو بس اللي إثيوبيا الله ما يخص ملقو بس اللي جد صح ملقو بس إثيوبيا اللي جد لكن ملقو بس إثيوبيا اللي جد لكن توش إثيوبيا لكن نبي جاني بايري ما دام أنا سيسين فريدم ولي جي عليه اللي ملقو بس الدولة إثيوبيا اللي جد ملقو بس محقق إيه إيم قرر لا يقبل حلوك بسماعي يا جمست يا دحرى ما جيس إذا جيس الدين إذا جيس الدين هذا رأيتنا قلنا وحن كحلنا وحويان وحي تجي أفريقيا أرنب بالسو جمست نشر الله صوب بيه الله صو هوجي أو كلني أيه نقص صو ذكرني أما تلياني هم سوق بيستو، أما تاني شن سوق بيستو، أما كان هاي نسوق بيستو. ولا لكن سوامالي دتو حواي أو عنصرية على واي. ده ما يقول على دقيسو. عنصر ده عنصر قوي واي. ده ما يقول على واحد دقيسو. ده من تين وضن لسوق هلا نايزن لقصو سمية عين وضن على واحد وضن له كده إنك قاعدي. أنا كا إنجليش بانكو هذا ده يعني سوق بيست إنجليز كان سوق بيست تري هاي سومالي يا بيست تري تليانك وده تليانك وده حلا سومالي وعلى كلا جوست ساسا أفريقيا أردن سومالي فانك تيجي أفريقيا وعلى كلا جوجوي ما فهمت يدو أن سوق بيست ترين إثيوبيا كس هذا كسرتك محي إنك هذا إثيوبيا إنك واي بين سود الكل ونقوين واي بين سود الصو أفريقيا كله واي تذكر أنت أصلاً الله سوق بس ترى أنت أصلاً لا حمشيس إلهي حمشيس نعم أديك وقصة قونة بنتي أو مسلم كنبي محمد إلهي بنا أوكي أنت كنا حمشيس أنا أقول ريب لكن حكوا هذا متقنا تذكر كان سومالي والله أو بالله أطلع سياد برمر كنا هيستي نبض على هيسنا أوجد مسير يقاتل الشعب على جوزي ور دارات كأنه نقصهم في دارات بعلو تاجر سنة دارات هذيك إني وريا هذيك مر دارات تاجر مر روح تاجر سنة توبيا مر روح وريا هذيك مال أم قاعد كوفات ورانو دارات سادة إن مهاد حدا أنا دارات بنت تاجر سنة سادة حسين سادة حسين ما عمي
وأنا أريد أن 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 أريد والله حتى الصومالي ده من الجيسر صو شيء وحنا كحنا قص الصومالي ده مركي ترى ده الصومالي ده قبضة هيرير بيفولان ويكفسدان ويكهريان عروتو ده فوسط كسو قادم بيحوجان كير وارون ده واحد مية أيان فما ينن إلى هاي بانكو داري وضم ده أن شوجنو وضنكا دستور هذا إيه وحلاق وضم متقارن وح شو آس اللي قلت لك وضنكا عدنكا قف هدو قف كفسدو aba habsi ku jira pedophile baa leeyahay magac baa loo qoraa Soomaali wuliya pedophile ma maqashay waa waxa ninka ku sidoo kale gabadha oo dheela ma jira deeshaan ay waxa way Allah abu geeni oo lixin jirka gabadha Allah yaa heli kara nin weyn baa ku dhaqa geela nin weyn baa ku dhaqa geela geel nin weyn baa ku dhaqa nin weyn baa ku dhaqa geela muskil jirka dib baa ku dhaqa geela naga daad nin weyn baa ku dhaqa ماي والله هاي ماي ما عودك بلا وار أدونك إلهي دتك قف والبدد كان مو كتشتها ده قف والبدد في موالي هاي قف والبدد وناكس لكن إن هذا واحد إن عارف أنا وحنين دي بيا أتكي جودة ما أنا وحنين دي بيا ما أنا تركي جا أول ده هو أندريا يا أندريا ما نودي أنا وعم هسوبها لكن أوكي هاي مسقش وأرده يا مفهم وسيط. اه شي ما سعد طيب عندك بالله. اها. أندريا هاو ار يو؟ حسب مين هذيك هو او ماي جاد يو ار جايز هافين فان ما شاء الله. اه بس كذا. قلت كذا قاعد يقول لك. عاد ما يقول في الكوع عاد حبيت ما ديك ساكت. وريا تعسيمة كوت على وريا يرو ما حاك دار. الو مرقوسة الو جديد تعال علي رحله دعسي باكو طلق نور انا يا ايه بايتر هنا من سيسر يا فلا تيست اي برادر هاو ار يو دوين انا يا بلو ميك اب از دغالين مكتب وحي دحاي كالاي يا وحان بلين رضا انت كوفريو هل قف انجلش يقان مكجرم يا مايان لهاي ماي هورت انجلش كل هذا وظفير يا مركز حلو هذا هل قف انجلش كاد لو مجرم يا مايا كنا بلاي كوكو دعمي كلها يو كان بروتس فينسكا يو كان بروتس واقوها لحت عفوك ها بلات هاي ما شاء الله صمال ميا والله ما يجيش نتعاو ما شاء الله ها والله كوان أذيدك أندريا كوان ما جبرك سوق بتي جبر مني ما هو سوق بتي كوان ماشين شو قبلها حال ده والله ويلش عن يا محل رومانتك عادي وايا كده عادي أوه بيبي ها والله أنا هرت أنا صمال مدحونها دلعيك رجل هيا بسم الله الرحمن الرحيم والياابلها فرت عدانا انا نا قبر كسدكتا ورو غشيق لا ابا نين مرتاها اديكو يا نين ملب جيد نين حمود كو ايق ما كو جاي والله سومالك اك ديرادا ديلا بلاها اركتي اكنا وانكو سلامي علي حسن هاي سو دوا دبانتينا خيارته ولا لهم بان لعوين نعاوا اي ثينك حد بيترقي وا كدعي وحن ملحاها لا لكن عاوصي في عن بن أدريا يو دمان ولكن بلو دي بلو ميك اب يو واسلا عوين واسلا شيكيسن واسلا وحالي قاعد لا عددك موقتها ولا على وحماية يو ددك سو مالد محيسا يسا او سميسا موقتها سو أرد ايقنا نكسو كربوت سيهان وحي كتيري أدريا عانيقا نين عدان وقباحان لا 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 ورو انا أفكه هروا إن عدانا نوع عارف الشيء قدر نوع عارف أنا أخوك أنا أفكه هرا لكن سومالا ده وره ده ده جيستا وح we lost وردة you don't lose sister don't lose sister I'm here إيه ده جيستا وحالك الله حسنا okay ما في دم غادي ناي أندريا
Okay, well, but the last I'm going to go to the house. مكو سلاما كرا قاعه تصب فينا قاعيه واحد كاس سو بخصو دغيسو دغيسو اني كوا سيحان ربعاي وحان كولاي ثانك يو سو ماتش هذا اوكي اوكي وماكس تين اي لاف يو تو اي لاف يو تو والله هاي ثانك يو ثانك يو ثانك يو ذات كان وحا اوغاتا ايف ريبادي اوف ون اكسن يقف حن اني ليهين يس اي نو ذات سو ماي واو واو شكو dad oo si dumurdu kama helaysid ka waran marka insha Allah you know snapchat ka andriya la rabaade wa tali gureeri kolleba aniga naima wasku imaanayna der mac events pasameena na make sure you book in her and you book in me insha Allah igu halle igu halle igu halle events aad ma sameena msana imaana ku rifaay yeah irif aniga kaale ala der magti kan hada arta ina tigid isu jirto dad imo o meel ila ilaahi baan ku dhaartay arsumahno ilaahan ku dhaartay ixis baan ku dhaartay sababta sababayada ixis maxay galeen nabuu ku waxay ani adigu isku qorobay farxada italiya bisa ilaahi la wadaa aad ku qaseena naaga hay ka u taala buuq wada naciima oo cidda makeu khatar ku tahay ana makeu khatar ku tahay labadina waa nin marinay khatar ku tahay khatar ku tahay war anigu waxaan hay ardayd baan adigana makeu adina waa marinay sana waa marinay ari ayu waa marinay make sure you add us in Snapchat in labiska iyo kabaha iyo saacadka ha andriya aba isa hanay andriya la qabay insha Allah waa Snapchat andriya Snapchat-keedu hawaay simon arab simon arab ku darsada Simon Arab what tas asihan wala ugu dar did inshallah Simon Arab yeah okay good wala ugu dar love you nimco we love you brother cover like me kukula mad we ata kabarte yeah me kukam yarte kabarte aw cover ha wallahi bilay the man tin wallahi wa in salaama ya igu salaam dadka dhan okay okay love you babe I love you both. See you, Jao. Got it. So, I'm done. Hey, inshallah. Hey, Jao. Hey, Jao. Okay, Fuad, where to go? I'm going to go to Fuad, where to go. Like, I'm going to go to Fuad. I'm going to go to Fuad. Well, I don't know, Simon Arab, I'm going to go. walaalayaal horta Soomaalida meel kasta joogtaba Ilaahay subhaanahu wa ta'aala quluubtooda Ilaahay subhaanahu wa ta'aala quluubtooda Ilaahay baa weyn oo waaxid ah noo soo hagaajiyo oo ha noo soo hadeeyo oo hay su keeno oo gacmaha hay qabsadaan Soomaaliye ala igra lahaa oo qof asuuciye walaalayaalo waxaan kula dardaarmayaa Soomaalida meel kasta joogtiin gacmaha isqabsada sababtu ay tahay qori hal qori hadda soo qaadad sa u jeebiso u liicaya laba hadda soo qaado u ka daraya saddex hadda soo qaado u jabaya laakiin maalinta 10 qori isu geeyso ka waran wallahi wariyadka isoo wacay blog baan saaray ogaada group kana way ka tuuraya walaaleel waxa idin kula talinaya dadba dadki dhahay hadda leedahay Soomaali ba gabdha farxumeeso hadda leedahay Soomaali ba diimaha diinta ku saqajanta hadda leedahay saas isaas badgalaysa dadka kale ee wadamada kale degan ma waxaad moodaysin sidii mulux inay yihiin walaalayaal waxba diinta aan lagu soo dhuudhuuman waxba yaan keer iyo keer wax laga sheegin adduunka Ilaahay waxa ugu muhiimsan waxa waay Umar oo ku tuura mar dambe soo wacdo laakiin isug marka life ka baxay soo wac dadka
مهم قف علشان قف وإنه كلا جرتها وح حن إيه وح وناكسن وح في عن إيه وح حن إيه وحسن سببته أي تهي هدي لا وقف أول على حتى مسلم كرتيد ولا لدتك وشت لشنتين فرض وعي فلله إن كل شيء يا جماعة سنو جابن كير كديش كديش ما مسنو ما ما كا لكن سومالي ده واحد دب قدقي وحوايه وحاليه اللي وقف أفرش كوه ده سيحذي حدو متكاتشو كالان كالدو يسو قارسا سومالي دهنا واحد تري ما بيسو ديشي سومالي ده واتقانين بروري با برور بيقول ميسا هل سومالي هدو وحسمي أول سومالي ايه وحسمي سواي مركا ولا ليال آنسكو تيرسان عنو اينو اسعاوينو ogaadana dad iyo kale inaanay sidoo kale sidimulux ahayn ay iyaga ba dhibaato haysto ogaada sida in u xunahay Soomaalida si qaar ku xuniin ay dad kale u xuniin ma fahantay marka dad walba beautiful people way leeyihiin bad people no way leeyihiin ma fahantay laakin Soomaalida inta badan waxyaabaha waxa inaga heelinaya waa sharciiga wadamada kale hadii ilma yar la farxmay hadii gabadh la dilo haddii kheer la sameeyo sharci dastuur bay u soo dejisteen dhag way ku dhufay maxkamada la soo taaga waa la xukumaa boom laakiin yaa in xukumaa inaga hadayn host iska leeyno iska dilno marka walaal insha Allah kheer aan idin rajeyna waa idin jecelahay ilaah subhanahu wa ta'ala wadamadeenii qof walba calaashaan haday gabdhaha xuquuqdooda ka xuntahay ilaah subhanahu wa ta'ala dastuur ha u soo dejiyo wa ogtiin walaal diinta islaamku inay u nasteexaysay gabdhaha berigii diinta islaamku aanay jirin gabdhaha ninki gabadh u dhalato waa tii waa la xabaali jiray diinta islaamku maxay sameysay waa loo nasteexay gabadh calaashan hayday gabadh shan u dhalatay ee afar u dhalato waa aragtay maasha Allah uu ku jeena tagay gabadhi ninki afar gabdhood koriyo ma fahanteen marka walaalayaa insha Allah ilaah subhanahu wa ta'ala hayn soo aruriyo Soomaaliya ilaahay soo aruriyo Soomaali ba saasameysa Soomaali ba saasameysa Soomaali ba saasameysa Soomaali ba saasameysa laga bixilay my oh what do you think with other people sidimo luqmiya iyagu my ma aha laakiin sharciiga qabanay sharciiga laga wada baqanaya bari hore ay aasi walaalam haadi weydiisay de naciima filimki Soomaaliga ma soo daawatay my walaalo tomorrow insha Allah tomorrow ma soo daawanay walaalo wa tomorrow and after tomorrow qurux badan ay aasiiga halaw marka walaalayaal insha Allah khayr ba idin rajeynaya wa in jecelahay walaashiin naciimaynaa insha Allah khayr idin rajeynaya I love you guys assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ciao